كل مية هبين بوها وقابر يا يا وقابر يا يا وحي حفظة لمرحاتي كتاي نظامك يددك سيو اسبدالك وقوهي لن يبين كوكت دقالك يقوبنا اي حكومته اي عديدي كليسو يا بيل وين تبها علي والحزبين نمضى مين اسكدين نهدينان قبيالة دينين وفتي بلادنا وهو قامين ايو مشارح مدحويني حسبك وطني دكتر محمد عبد الله عرو وكوه اليو قدوميا حسبك سيحرسي علي حاج حسن قدوميا كحيقين محمد عبد الله عمر يسراكيل سرسره وكاترسن وقانك سره حسبك وطني ايام انتا سيدي رلو قصود ويهي مقالة قبيلة حرنتو قبل قبيلة وحا مسولين تنيال قاسي قصود ويهي كمانان يا كمانان كميدة تاقير ياشا حسبك وطني قبل قبيلة وفتي وهو قامين ايو دكتر عبد الرحمن عرو مشارح مدحويني حسبك وطني ayaa magaalada gabiilay kaga qayb galay munaasabad soo dhaweyn ah oo xisbiga wadani uu qabtay taageerayaasha beesha baha cali oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka soo diga rogtay xisbiga kulmiye munaasabadani ayaa waxa sidoo kale goob joog ka ahaa maamulka xisbiga wadani ee gobolka gabiilay maxamed cabdillaahi jaamac booq xogayaa xiriirka gobolada iyo degmooyinka xisbigaasi xildhibaan khaalid maxamed oori oo ka tirsan golaha deegaanka degmada gabiilay iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbiga wadani ee gobolka gabiilay waxa mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadalladoodii kamid waxay xafadana marxaati ka tahay nidaamka iyo dadku sida uu isbedelka ugu heelan yahay kow ka tahay waan soo dhaweynaa guddoomiyaha xisbiga musharaxa xisbiga guddoomiyaha waxyaalka marti sharafda dadkii xalay ilaa shalay intaba goob diyaarka u ahaa soo dhaweynta aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa aad baanu u soo dhaweynaynaa dee farxad ma balaanaqana waxay shalay ahayd iyadoo soo dhaweynta dadku ayay ahayd markhaati waxay ka tahay isbedelka dadku u heelan yahay ayay kow ka tahay waxaan aad uga xumahay reer gabeelle inay ahaayeen dad mar walba u taagan in waddanku noqdo waddan laga shaqeeyo horumar gaadha qof kastay dooranayaana waxay qasadkoogu ahaa inay u doortaan inuu qarankan hogaamiyo si tolmoon oo dadkana isku wax weeyeen tolo mideeyaan laakiin waxay arkeen inay ku hungoobeen wixii dhacay sanadkii 2017kii jawaabtiisana ay bixin doonaan doorashada ma sanadkan dhacaysa way waxaan aad uga xumahay xafladdu waxay la mid tahay xafladaha dalka ka dhaca laakiin dagaalkii ugu badnaa ee xukuumaddu iyo cidhiidhi geliso waxay keentay inay shacbigu la bilaabaan qulubtooda midnimada doonka isbedel doonka kulmiye habeen buu ahaa weegaabar yaaya weegaabar yaaya waqalka daaya waxaa loo baahan yahay macdanta buurteen la taal aqoonyahan soo baxshee bulshada somalilan waxaan ugu baaqayaa wadani baa loo bogeeyay inay cirro beegsadaan allahu akbar beeshi baha cali oo maanta iscaqaysay in aanu xamili kari weyne oo aanu joojinay kuwii ka imanayay deegaanada fogfog ee gora iyo wajaale iyo waanu joojinay waayo gabile hool qaadaba ma leh hool qaadaba ma leh intaas iyo in kaloo ka farbadan oo dibaddaan ku haynaaba waa meeshii baha cali iyo taageerayaasha kale ee gabile taasi waxay muujinaysaa in waxa weeyaan isbeddelkii uu dhab yahay waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa beelweynta baha cali ee maanta ismuujiyey ayaan ku soo dhaweynayaa tidin taladu haddaynaanu tidin waa murugaciilkeed maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay midigteena aynaan garin coodad madaafiica oo aan wadani meesha ima taladu waa maaf magaceega soomaalilan waa madow yahay beelweynta baha cali rag iyo dumar sare jooga ayaanu ku soo dhaweynaynaa waanu u mahadnaqanaa mar labaadka halkani waa magaalo beelweyntii kuma dhanna beesha waddankeeda madaxweynaha waxaan leeyahay ololuhu markuu furmo beesheeda la yidhaa goray ayaad noogu iman doontaa reer gabiilayow codkeennaa lagu faanaayo heeriyada iska roga annagu haddaan nahay degmada arabsiyo annagoo idinka yaro idinka tiro yar waxaanu nahay dadaan gacanta lagu haysan karin adceedna saxaab ma qariyo xalayto waan xanuunsanaya waxaad arkaysaan inuu kaa noolaygu xidhan yahay maantana waxaan xisbigaa u gallay inaan qabyaalada ka tagno oo aan qarannimo u guurro war xisbiyinnimada mayna iska dayna haddaynaan qabyaalada daynayn ma wada socon karaan inaan xisbi ahaano iyo inaan qabyaalad ku hadalno ee baha cali oo is muujisay
qofkii la doonayna ay reer gabeley u dirtaan inuu hoggaamiyo maamulo waxaan leenahay reer gabeley isbeddelka koow halkana uu u baahan maantana waxa qafilkii jabiyay oo beeniyay taa oo u horeeya marka laga hadlayo reerihii iyo deegaankii baha cali baa jabisay oo maanta isbuujisay marka baha cali leeyahay dee horay ragga halkan jooga buuq ka mid yahay isaga sharaxeen oo u muujiyeen oo iyagoo xisbiga iska sharaxeen oo cod ka keeneen waxaan ka hadlayaa abaabulka iminka socda ee loo diyaargaroobayo doorashada ee ah kaambaynkii oo in loo diyaargaroobo kaambaynkii weli nooma bilaaban dhammaan shacbiga gabeeley dhammaan shacbiga gobolka gabeeley waa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabeeley way ismuujisay gabeeley way iscadaysay gabeeley waxay muujisay iyo shacbigeedu inay isbeddelka taageersan yihiin waxaana hormuud u ah maanta beesha halkan xafladda ay nagu qabanay ee baha cali rugaasha odayaasha dhallinyarada awooyahanka siyaasiyiinta iyo haldoorka meesha baa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meeshani doorashadii u dambaysay ay sasaarayn waxay iska sharaxeen xisbiga wadani sidii aga ka sheegayay meyelkii horena waxay noo keeneen labada xildhibaan wakti doorashada ay soo dhoweyn waxaanay ballan qaadeen inay iyaguna marka doorashada madaxtooyadu timaado ay codkooda siinayaan xisbiga wadani maayalku wuxuu yidhi ballantiinaan fulinayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay ballanti fuliyaan sikariya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabeeley